Abu Lulu al-Mujusi ayuu ahaa mujrimkii masjidka ku dhex dilay imaamkii geesiga ahaa ee muslimiinta, Cumar bin Khidaab. Balse gadaashiis waxaa dhacay dilal badan oo lagu fuliyay gudaha masjid muslimiinta ay ku oogaan salaada siday doontaba ha ahaatee. Diinteenna Islaamka ayaa xarimtay daadinta dhiigga ruuxa muslimka ah, balse Soomaaliya iyada oo muslim lagu tiriyo boqolkiiba boqol, haddana daadinta dhiigga muslimka ah micno ugama fadhiyo. Waxaana Muqdisho ka dhacay mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa oo lagu beegsado muaddin masjid ku jira. Karaan oo muddooyinkii dambe martigelinaysay ciyaal fayacaladii qarnigan ayaa daah furtay habdilliin cusub oo xitaa muaddiniinta aan masjidka lagu daynayn. Xamse Cadow Axmed oo ahaa muaddinka masjidka Mugdimo Guure ee degmada Kaaraan ayaa lagu dhex toogtay gudaha masjidka kadib markii uu masjidka u galay gudashada mid ka mid ah waajibaadka uu Alle saaray. Marka Soomaaliya masiibadan way camimtay, ha ahaatee haddana waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo nimanka ulamarka ah oo xukuumadda ah oo ammaanka sheeganayo isku haysta, ammaan baan sugaynaa iyo ammaan baan sidaa yeelaynaa. Ilaahay baa ammaankeena sugi kara, ilaahay baan cadaaladda ka sugaynaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay wax qabqabato arrimahan macnaha ka socdo dilalka iyo dhaca iyo boobka oo markasta xaafadaha noogula sameeyo caruurtii ayna xataa aan soo gadi karin, maxaa ladhaha hal tumin oo sokora ay soo gadi karin oo jidka loo taagan yahay, ciyaal madilay ay jidka u taagan yihiin oo madila gelinayo kasta uu haysto gacanta uu ku wata laga qaadanayo. Intaas dowladda Soomaaliyeed wax ay ka qabanayso mala, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliyeed, ciidamada, taliyaasha, waxaana inay wax nooga qabtaan falalkan dhacayo maalinta degmooyinka. Waxaa soo dhaw wuxuu saaska u baahan yahay odhan. Waan adimi jira, waan aqimi jira, mar saaska dowladda jira, mar ma ogta walaalihii soo ka raadana galaashaan waday. Marka nukuna saaska u ahay, haddana waan u duceyna, waan ku dukana, waan uqra ahrina qabrigiisa alla u waasiciyo. Xabkeen alla u naxariisto, gacanka xaq daran ayaa dishay. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa in ay gacan bir ay kusoo qabato dadka xaqdaradaas oo saaxiibkayga ay ku dileen iyo midka labaad saaxiibkayga oo dhaawaceen. Marka waa idin tacsiinayaa. Horta ka dhinta ilaahay ha u naxariisto, kan oo jirna ilaahay camaad ilaahay siiyo. Laas waxaan kucodsanaynaa dowladda Soomaaliya in xaqeena na siiyaan oo laba wiilashaas mid lala dilin midna lala dhaawacin xaqeena na siiyaan. Waxaan kalo warkii adoomo qalay wasaaradda Soomaaliya iyo madaxweynaha oo waqtigiisa dhammaaday. Waxaan warkii hadda maqlayaan nimankaas oo walaalahay la dilay, waxaan rabaa cadaalad in la helo. Labadan wiil, mid hooyadiisa soo macsalaamiyey xaaskiisa u socday, midna gurigiisa usoo socday hooyadiisa rabay inuu xalay la siifto. Alxamdulilah maysan dhicin, tirbiya dhacday. Dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsan tahay siyaasad, amniga dalkan sugeynaa, wax amni suma ma leh. Anagaa nagula baabi'iyey hooyooyinkeena maalin walba aw oynooyin, xaasaskiina asaay saaranooyin, ilmo yaro caruur ah oo umul ku jiraana agooman, aabba ma haystaan, daryeel ma haystaan. Intaasoo dhanna waxaa sababteeda leh dowladda Soomaaliya. Dilalka xaafad markasta ka dhacaan waxbaa la dhaca, waxbaa la dila, waxbaa la kufsadaa. Mar walba waxaan lahaa in waxaa maxaa lahay waa dabatay, waa lasoo qabanaa, wax lasoo qabtana ma aragno. Maanta hadda dadka waakay dilay magaaladay joogaan xaafaday la degan yihiin ayaga ay dhahayaan maxaa ku dhacay, mise soo u dhintay ninna walaalkii dilaa wuxuu dhahaa soo u dhintay. Xaafadu jam inaad tagay ma soo qaban kirin saldhig mugdaabey kidi saldhig oo imaad wuxuu leeyahay walaalkaas oo u dhintay sida wax u gaareen. Wax kale ay ihaayaan malahan walaalkii cadaaladda uu rabaa dowladda, hadii cadaalad ay tahay cadaalad dadka dilay walaalkii way joogaan, hala soo qabta cadaaladda hal u gooyay. Cumar Guxurbaynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.